iyadoo maanta Soomaaliland guud ahaan si weyn looga xusayay sanad guuradii 40-aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland loo asteeyay ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro Korbeer taariikhda waxa uu ku soo maray badi xarumaha warbaahinta Soomaaliland gudoomiyaha ayaa xarumi u tagay waxa ka mid ahaa xarumaha TV-yada Bulsha TV, Saab TV, Star TV, Home Cable TV iyo telefishanka caalamiga Kalsan TV. Gaasimaha guud ee telefishanka Kalsan TV, mudane Yaxye Sheekh Ismaaciil, ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyay xarunta cusub ee uu yeelan doono telefishanka Kalsan isagoo kusoo wareejiyay dhammaan xafiisyada telefishanka. Waa ka nagaasime Yaxye oo warbixin dheer siinaya gudoomiye Ciiro. Aad baan kaaga mahadcelinaa booqashada kadiska ee aad telefishinada ku marmaraysay. Runaantii maba logayn mar dhawaan oo soo galan baan arkay xafiiskii oo la leeyahay gudoomiye waa soo socda. Xafiiskan waa xafiis cusub runaantii oo hadda imita Kalsan TV isbedelka uu sameynayo uu ka mid yahay. Weli qalabayntii baa ku socota. Sidoo kalena kale waa mid u darban inuu la jaanqaado hadba isbedelka saaxadda siyaasadda ee saxaafadda ee dunida ka jirta. Adigana kolley waa kaaga mahadcelinaa booqashadaada aad telefishanka Kalsan ku timid. Sidoo kalena waan rajaynaynaa in muxuu ahaay dhigaaguna ay ku daydaan oo bal wadciga ay warbaahintu ku sugan tahay nolosha qaabkay ula tacaalayso productionka ay sameynayaan 24 saacadood ay u taagan yihiin waxay daawadaanuun wax bisil oo ay shashada kala socdaan laakiin bal halkay ku nool yihiin iyo say u nool yihiin iyo wadxigooda iyo waayahooda iyo xaaladooda in loo kuurgala waa runtii mid ahaantii mid aan isleeyahay waa ka maqnaydba guud ahaanba Soomaaliland welina ma maqal 13 sano warbaahinta ku jira waa markii ugu horeysay waan rajaynaynaa insha Allahu dhibaatooyin culculus oo xoogan oo warbaahinta haysata oo ay qalab la'aan, tayo la'aan, aqoon la'aan, waxbarasho la'aan, kaabis la'aan intaba oo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ay waajibkooda ahayd ay ilaabeen mujaahidiinta la ilaabaan oo la jiray laakiin mujaahidiinta saxaafadda run ahaantii nimanka dalka maanta feedback ugu gudbiya dunida weeyaan taas gudoomiyaha baan kaaga mahadcelinayaa adigana booqashadaada waan gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Ciiro ayaa isaguna halkaas uga mahadnaqay dhammaan hawlwadeenada telefishanka Kalsan TV waxaanu yiri maamulaha guud TV-ga Kalsan isna soo dhaweeyeen iyo dhammaan shaqaalaha iyo hawlwadeenada marka hore waxaan jeclahay munaasabadii maanta sanad guurada ama maanta qaranka waa isteeyay dhalinyarada noqon doonta maalinta qaranka ee dhalinyarada Soomaaliland inaan ku hambalyo dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland markastay joogaan runtii waxaa farxad weyn yahay inaan maanta waqti u helo inaan soo booqdo telefishinada ka howlgala Soomaaliland oo aan jeclaa inaan xoogaal noqdo xaaladda ay ku sugan yihiin qaabka ay u shaqeeyaan si wax u soo saaraan runtii wax badan baa iga kordhay anoo waxaa ka mid ahaa dadka dee warka daawada laakiin sida warku usoo baxay iyo sida u shaqeeyaan iyo studiyoyaashooda iyo sida u dhidkareeyaan iyo meelaha wax ku soo saaraan iyo dagaalka runtii adag ay ku jiraan waxaan rumaysanahayna mediyuhu waa xirfad dadaal badan u baahan oo tac badan u baahan oo dhaqaalo badan u baahan waxaan xoogaal u ahay xaaladda guud ee dhaqaal la'aanta ay ku shaqeeyaan dhammaan saxaafadda reer Soomaaliland iyo saxaafadda si guud maarajiin insha Allah wadanka ku korayaayo inaan ka bixi doontaan wadanka kuba la koraysaan dhaqaalihiisa la koraysaan runtii waxaan si guud u hambalyeynayaa dhammaan hawlwadeenada ka hawlgala TV-yada oo runtii u garaabayo hawsha culus aan ku soo arkay ay hayaan iyo waqtiga badan ay geliyaan dadku waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladdii 2 saacadood bay dee shaqeeyaan oo iska rawaa laakiin iyo hadda ma u bilaabatay hawsha maanta oo dhan waa ku maqan yihiin imankan wax soo saarkii bilaabaya marka runtii waxay iga kordhay fikir badan sida waxaan u soo baxaan waa ku hambalyeynaya waxaan u sheegayaa inay dul qaataan naftigoodu runtii waxaan ka xumahay in lay sheegay maanta in milkiilihii universal iyaga simihii baa la xiray inkastoo la soo daayay waxaan rajaynayaa in xukuumaddu ka waatowdo
abuurinta saxaafadda waxaan leeyahay adeeg wanaagsan bay u qabtaan xukuumadda laftigeeda intay noo qabtaan baa ka badan inta iyagu qabtaan baa ka badan inta inaga noo qabtaan mana waxaan jecelnahay in saxaafaddana aan la caburin xaaladda guriga kusoo shaqeeyaana waa soo arkay waa xaaladna furista bay ku shaqeeyaan marka saxaafaddana waan mahadnaqayaa annaga fursad leeyahay inaan xoogaal u noqdo hawshaas wana maadsantii dhammaan sidoo kale guddoomiye ciro ayaa kormeerkan la mid a ku soo maray xarumaha wargeysyada dalka qaar ka mid a sida wargeyska afka dowladda ku hadlay ee dawan wargeyska geeska afrika jamhuuriya waa heen warsugan saxansaxo iyo xaruntii wargeyskii caanka ahaa ee haatuf oo in ka badan laba sannadood xidhan kormeerka guddoomiyaha oo kadis ahaa ayaa ku qaatay in ka badan shan saacadood oo xidhiidha waana markii ugu horreysay ee mas-uul sare uu sidan u soo wada maro hal mar dhammaan warbaahinta ugu caansan somalilan waa maxamed cabdi ibraahim kalsan tv magaalada hargeysa